السلام عليكم saaxiib yaal aad baan idin salaamay dhammaan asxaabta ku xiran youtube-keena Maan graphics muuqaalkan maanta waxaan ku baran doonaa Microsoft PowerPoint application-ka loo yaqaano ee ka mid ah shirkadda Microsoft soo saarta ee badanaa lagu isticmaalo Windows-ka ciddii aan garanayn PowerPoint waxaa adeegsadaa dadyowga ardayda ah macallimiinta dadka ganacsiga soo bandhiga oo badanaa waxaa lagu soo bandhigaa slides-ka haddaan si kale kugu sheego project-yada iyo mawduucyada iyo sidoo kale casharadaba ayaa lagu soo koobaa waxaa loo yaqaanaa waxyaabaha loo adeegsado slides isaga page looma adeegsado ee slide baa loo adeegsadaa haddaba muuqaalkan ayaan ku dhammaystirayaa bilow ilaa dhammaad yacni waa course yaroo haddana aan rabo inaan soo koobo waa crash course markaa saaxiibayaal la socda ugu horreyntii waxaan idin xasuusinayaa qofkii aan weligii aan isticmaalin computer ee maanta ugu horeyso PowerPoint waxaa isku dayi doonaa inuu fahmo qof hore u yaqaanina inaanu wax aanu aqoon u ka faa'iiday isagana waa isku dayi doonaa haddii aad isticmaalayso Windows 10 iyo Windows-kan aad isticmaalaya E11 labadaba qaybta start menu ayaad iman doontaa waxaana ku qori doontaa halkan search-ka PowerPoint ayaad iskaga qori doontaa kadib halkan buu kaaga soo bixi doonaa oo click ayay baad siin doontaa anuu dabcan waxaan isticmaali doonaa PowerPoint-ga 16ka amba 2016 ayaan isticmaali doonaa ugu horreyntii application-ka bilowgiisa amba interface-ka amba wajahadiisu halkan ayuu inagu soo qaabili doonaa qaybtan saaxiibayaal dhinacan yelowga amba orange-ka waxaa loo yaqaanaa recent waxa weeyaan waxyaabihii aan isticmaalay ayaa ii soo gelaya oo iminka halkan waxba PowerPoint-gan aan kumaan isticmaalin haddii aan project ku diyaariyo project-ga magaciisa baa halkan ii soo gelaya marka recent waxa weeyaan waxyaabihii aan adeegsaday project-yadii hore aan isticmaalay aan ku diyaariyay PowerPoint ayaa dabcan halkan ii soo gelaya qaybtan waxaa loo yaqaanaa waxa weeyaan waa other presentations baa loo yaqaanaa waa markaad furayso warqado amba dokumentiyo kugu jira yacni aad gudaha u sii gelayso qaybtan saaxiibayaal haddii aad wireless ku xidhana waxaa loo yaqaanaa timelapse waxa weeyaan dhisayno diyaarsan oo wax ka bedbedeli karto ayuu ku siinayaa tusaale haddii aan u baahanahay imika inuu i diyaariyo disayno aad u qurux badan oo ku saabsan education-ka halkan waxay ku qoran dhammaan qaybihii kala duwanaa education baan ka dooranaya hadda imikaan timelapse waxbarashada aan doorto wuxuu siinayaa slides qurux badan oo ku saabsan education amba waxbarashada marka haddii aan ahay arday presentationka soo jeedinaya qaybta jaamacadda amba macallin doonaya inuu ardayda wax u dhigo oo buug uu soo khulaaseeyo kale oo slide fiican u baahan yahay amba the design aan raacaan u baahanahay kuwan oo kale baan raadsanaya iminka design-kan oo kale balo fiirso kligaan siiyo click markaan siiyo wuxuu iisoo saarayaa qaybtan dabcan waxaan sii odhanayaa create markaan idhaahdo automatically waxaan awood u leeyahay hadda inaan isticmaalo slide-kii oo halkan wuxuu siiyey 11 slide oo halkan hoose waa ta ku qoran 1 ilaa iyo 11 oo haddii aan hoos u aadigo balo fiirso waxaan oo slide soo siinaya okay oo qurux badan wali baa tara marka kaan u baahanahay su'aalaha kale kan haddaan u baahanahay click baa siinaya waxbaan ka bedeli karaa waxaan u baahanahay click ma siinayaa waxa ku qorayaan tusaalahaan oo kale xirfadaha wad aragtaa xaggana waxaan gelinayaa waxyaabaha u baahna sidoo kale kan waan bedeli karaa oo waxaan u qori qaybta koowaad baan iskaga qori karaa okay u fiirso qaybta koowaad way sidaasaan u maamulan kartaa haddaan u baahanahay kan kale sidoo kale waad maamulan kartaa course outline-kii weeyaan chapter 1 chapter 2 ilaa lesson 5 laga gaadhayo waxaad ku qaadanayso waa outline-kii halkanna waa coverkana waxaad u baahan tahay course-ka magaciisa aad gelinaysaa halkanna subtitle-kii baad gashanaysaa dabcan marka waxaad gudbaysaa sidaasaad u odaysaa saaxiibayaal halkanna waad aragtaayo waa second skill-kii xirfadii xigtay amba department-kii u kala baxay skill wadaado nidaamkii oo dhan markaad aragtaa design proof badan ayuu ku siinayaa marka hal ayaan kugu badin qaybtan maxaa loo yaqaanaa baa kuli qaybtan waxaa loo yaqaanaa waa dhisayno diyaarsan ayuu ku siinayaa oo haddii buuggii ku diyaar yahay mawduucii best un baad ku oranaysaa sawiraantiina waad ka bedelaysaa sawiraan yacni adiga ku munaasiba ayaad soo gashanaysaa sidee sawirka uga bedelaysaa sawirka keligun baad siinaysaa saaxiib dan markaa waa dhirid garaynaysaa automatically deetana sawir kaban baad soo gashanaysaa adoo tegaya inserti kadibna tegaya qaybta loo yaqaano pictureska
dan marka pictureska tagtid sawirka halkan kuugu jiray aad u baahnayd ayaad soo gashanaysaa ani sawirka aad u baahan tahay aybaad insert oranaysaa waa ka halkan tagtoo sawirkii kuu soo galay sawirkii waad maamuli kartaa waad yareyn kartaa adiga ayaa maamulanaya marka horta qaabkaasaa timiska amba timelatiska wax loogu bedelaa marka la joogo powerpoint inaad kahatina waa rajeynaya haddaba sideeba anigoo bilow aan u baran karaa kaasaynu baranayna markii hore waay halkan baynu joognay sooma qaybtan waan barano waa timiskii waay qaybtan halkan xigta midigtana waxaan kugu uri waa new waa qaybtii newda weeye saaxiibayaal markaan rabaa dad inaan warqad cusub aan sameeyo waxaan tegayaa qaybta loo yaqaano blank prestations blankii waxa weeyaan inaan bilaabo new project amba warqad cusub inaan soo furto haddaan warqadda caddaanka click siiyo wuxuu keenayaa workshop waxa weeyaan waa qaybtii lagu shaqaynayay haddaba halkan aynu barana saaxiib halkan ugu horeyso home baa la idhaahdaa home waxay noogu jira waxyaabahan oo dhan waxyaabahan oo inooma shaqaynayaan oo wada aragtaa way naga xiran yihiin oo imika fontiskii waa tagaskii ma maamulan karno paragraphkii oo tagas kala xidhan ma maamulan karno drawingkii oo keliya tahay noo furan intan kale inooma shaqaynayaan why oo clipboardkii inooma shaqaynayo hadday noqoto cuttingkii iyo pastigii iyo format printingkii maxaa dhacay baan u shaqaynayn waxaana u shaqaynayn dee qoraalba inooma qorna laakiin marka haddaan halkan qoraal ku qortan idhaahdo tusaale ahaan oo kale Soomaalian adeegsano soo dhawow on highlight gareeyo wixii oo dhan way furmeen sooma paragraphkii uu furmay fontiskii uu furmay slideskii uu furmay clipboardkii uu furmay oo imika shaqo diyaar u yahay laakiin haddaan baabiyo aan qoraalka marka hore aan ka xidhi lahaa yacni iimuu shaqeeyeen waay haddaba warqadan yare cad waxa loo yaqaanaa magaceeda saaxiib slide baa loo yaqaanaa slideku waxa weeyaan haddii aad in badan maqashay waa warqada yare gaaban waa warqad yar oo aad u yar oo lagu isticmaalo xogaha slideskan haddaan rabo inaan warqado fiican aan ka dhigto amba aan badsado oo ilaa 4 ilaa 5 aan gaadhsiiyo sidee baan u badinayaa qaybtan home adoo jooga halkan waxay noogu qoran tab loo yaqaano slideska waxaan dooranaynaa kay ku qoran tahay new slide laba qaab marka warqad cusub samayn kartaa inaad taabato control m inaad taabato oo inaad taabato keyboardka control plus m inaad taabato iyo inaad taabato halkan new slide aad ku dhufto marka ku dhufto mid labaad buu sameynaya iyo inaan inshaar soo furo kadibna slide-ka aan rabo designkiisa kanoo kale aan click siiyo designkaas uu sameynaya marka aad garanaysa slide-ka sawiraanta inta gareysa anuu waxa isticmaalaa kanba badan hadhow maamulaa waka click ma sireen kala 5 slide ayaa la sameeyay kaygii koowaad aan doonaya dul tagay soo dhawow waan ku dhufanayaa automatic uu geenaya haddii aan u baahdo inaan country-ga aan iska dhilib gareeyo oo slide-kan aan u baahnayn slide-kan dooranaya right-click baan leeyahay marka maxaa odhanayaa waa iska delete slide baan taabanaya automatically meesha waxa ka baxay imika 4 bay u soo haray kii shanaad baa ka baxay meesha oo aan ka delete gareeyay qaabka slide loo sameystay qaabka loo remove gareeyana waynu baranay waxa ku xiga waa fontiska qaab noocee lagu isticmaalaa PowerPoint saaxiib waxa lagu isticmaalaa haddii imika soo dhawow wada aragtaa soo dhawow haddaan imika highlight gareeyo waxa ii furmay fontiskii qaybtan loo yaqaan qaybtan ugu horeysa waxa loo yaqaanaa bold amba farta way cayilinaysaa yacni far yaro buurad bay ka dhigaysaa cayilan marba saad fahmayso haddii aan click siiyo fartii waxaad aragtaa way cayilantahay imika haddii halkan labadan haddii imika taawin taabto waxa weeyaa fartii waaweynee eedan yar haddii aan taabtana waa ii yaryare sidoo kale isha haddaan soo furo waxaan waa tiro waa size waa fartii ayaan ka waaweyneenaya ilaa 80 maa ka dhigan karaa qaybtan waxaa laga bedelayaa farta design-keeda oo haddaan ishaa soo furto farta nooceeda ayaan ka maamulanaya qaybtan kale waa underline oo farta jijiifinaysa qaybtan waxaa loo yaqaanaa waxa weeye qaybtan waxaa loo yaqaanaa italic oo farta jijiifinaysa qaybtan waxaa loo yaqaanaa underline oo line bay ciwaanada kale hoosta iga marinaysaa waxaan oo kale waa effectigi iyaga waa tagas shadowgii oo har bay gelinaysaa wada aragtaa filaya qaybtan waxaa loo yaqaanaa tagas kalarki oo haddaan xarafka ka doorto idhaahdo casaan iga dhig casaan bay iga dhigaysaa waay intan waad fahanteen soo maaha waay qaybtan maxay qabataa qaybtan paragraphku qoraalkayga ayuu marna bidix geenaya marna midig imika dhexdu taagan yahay haddaan midig geenayo koonaha buudirka haddaan bidix geenayo koonaha suudirka haddaan dhexda geenayo waa kaa haddaad qoraalkaa isku samayso waa sidan oo kale waay haddii imika u fiirso aan halkan imaado oo aan rabo qoraalkayga nambaro ka dhigo xarfahan istaba dhigayo u fiirso
halkan baan dooranayaa ma nambaraan ka dhigaa ma telefoonmaay ma ABC ma ka dhigaa waxaan oranayaa tusaale ahaan waxaad ka dhigtaa number 1 kadib number 1 waxaan ka dhigayaa maanta kadibna enter uma oranaya number 2 isaga automatic isku sameynaya berri shalay waka isaga automatic numberada isku wadaya haddii aan highlight gareeyo iminka on dhammaan baan highlight garaysto u fiirso oo aan idhaahdo tirada iga daayay waxaad igu beddeshaa tira romantic amba abcda xiran tira abcda yaryar tirooyinka 1 2 xiran ayuu igu beddelaya sidoo kale halkani waa lamid haddii aan idhaahdo dhibic igu beddel amba waxay igu beddeshaa falaadhaha dhibcaha noocan waad ka beddelan kartaa noocaad u baahan tahay sanba waa ka dhigan karaa inaad fahantaan rajeynaya marka maxaynu barannay paragraph waxa ku jira soo maaha aynu ka soconno halkan aynu nimaadno qaybtan maxaa loo adeegsadaa qaybtani iyada waxaan tegaynaa insert waxay ku qoran tahay insert markaan nimaadno saaxiibayaal halkan waxaa noogu jira tabskii new slide aan hore soo baranay waxay nagu cusub wax loo yaqaano table oo table haddii imika table waxa weyn sida shaxda loo sameeyo haddii imika table doorto on sidaa u calaamadiyo wuxuu siinayaa ilaa iyo halkan eeg inta table aan calaamadiyo laakiin waxa ka fiican inaad tagto insert table kadibna column waxa weeyaan waa tiirarka sida u dhaadheer rowgna waxa weeyaan waa kuwa jiijiifa marka waxaan oranayaa 5 column iga dhig iyo 6 row 5 dhaadheer iyo 6 jiijiifa click baan siinayaa wax intaas la sameeyay marka la sameeyay table-kaygii awood waxaan leeyahay design-kii table-kaygana aan bedbedelo design-iska noocan u baahanayna ka dhiganaya okay waxaas oo design u siinaya marka waxaan ka dhiganayaa green kaasan ka dhiganayaa way table-kiina waan baranay saaxiibayaal insert-ga markaa joognaa way qaybtan waa picture sideeba sawir u soo dhex gelin kartaa PowerPoint-gaaga marka hore insert tag picture baad tegaysaa kadibna waa ka wixii kuugu jiray sawir computer-kaaga ee halkaa ka soo gashanaysaa oo sawiraanta tusaale ahaan oo kale certificate-ka ma soo gashanaya insert baa leeyahay waa tan ma yaryarayn karaa ma maamuli karaa haa dihiskun ka soo yaryaree ilaa halkaa dhigo way design-kii waad ka bedeli kartaa ida laftirkeeda effect baa u samayn kartaa oo haddaan ishan soo furto u fiirso shahaadadeedii design ma ka dhigi karaa okay faraymo kale ma samayn karaa waa ka wada aragtaa ma filaya way har baan samayn karaa marka shahaadadiisa ku qurux badan tahay qaabkaasan ka dhigaya maxaynu baranayo kale qaabka sawir loo soo gelina design baan teginaa design-ku waa maxay design-ku saaxiib waxa weeyaan imika slide-kaygana waa caddaan slide-kayga si loo qurxiyo waxa ka dhiganaya karoo kale waxa aragtaa hay'adii waxa laga wada geliyay wada midab okay halkaa markaan doorto design geeska greenku ka soo gelaya wuxuu siinayaa intaasoo design oo lamid laakiin bar blue buu ka dhigayaa mar wuxuu ka dhigayaa midabkan kale xabxabiga wuxuu ka dhigayaa basaliga green ayuu ka dhigayaa marba midabkii macquula marka aan wax iska adeegsan doonaa maadaama green isticmaalnay marka hore greenka hinkan baa ka qurux badan baan rajeynaya way designiska halkan baad soo furanaysaa ishaare hoose intanoo design baa ku jira kii ku anfaca isagana waad ka dooranaysaa waxaanoo design waa isticmaali kartaa kii ku anfaca ayaad click siinaysaa ugu dambeyntii transition bay tegnaa transitionku waxa weeyaan slideska uu qaabka u soo gelayaan u fiirso iminka hadday doorano fiirso waay transition maa ku daray iminka slidekayga maxaan ku ogaanayaa star ba xagga ay fuushay waay kan ku xiga aan doorto transitionkaasaan dooranayaa star bay fuushay transitionkii maa ku daray ishaa waa soo furi transition-kan muraayadoo kala bakanoo kale aan dooranayaa waay waka u fiirso warqadda arag duuduubaya laga dhigayaa slide-kiisu isku bedelo fiirsada waxaa ka dhigayaa kanoo kale muraayadaasoo kana ka dhigayaa amba u fiirso okay transition qurux badan wey kanoo kale transition waxaa ka dhigi karaa tusaale ahaan oo kale warqadan iyadana u fiirso waka muraayadoo kana ka dhigay marka waka qaabkaasa ayaa transition-kana loo maamusha animationku waa tagaska adan tagaska imika aan highlight gareeyo tagaskayga fiirso animation ku sameynaya okay ishaa soo fur tagaskayga waxaan animation ku sameyn karaa u fiirso waka waa tagas animation ayaa loo yaqaanaa waxaanoo animation waa tagas animation u fiirso waa tagas animation isagana inaad fahantaa rajeynaya ugu dambeyntii waxaa loo yaqaanaa kan slide show oo badanaa lama isticmaalo inta ugu muhiimsanna waa intan aan hadda soo baranay haddii halkan aad soo gaadhay anigu tusaale ayay marka tusay insha allahu tacaala dad baahan isagoo advance inaan soo diyaariyana waa idii soo diyaarin doonaa insha allah laakiin haddii aad tahay qof ku cusub PowerPoint maanta wax badan ayaad ka faa'iiday fadlan channelka subscribe noo saar dhammaan koorsooyinkiina halkan iska diiwaangeliya
saaxiibayaal, asalaamu calaykum.